Ma isweydiisay maalin sababta uu saaxiibka natiijooyinka sarsare u helo idinkoo iskuul isku hal macallin uu wax idiin dhigo muxuu kaaga sara maraa? Waxaan kuu soo gudbin doonaa sirta akhriska wanaagsan ee darajooyinka sarsare lagu gaaro. Fadlan inta aanan gudagalin subscribe saar channelkan, gabaleelkana furo si aad ula socoto muuqaal walba aynu soo dhigno. Horey ma isku weydiisay maalin kasta sababta uu saaxiibka ama saaxiibtaada natiijooyinka sarsare u helo ama ay u hesho idinkoo iskuul isku hal macallin uu wax idiin dhigo? Hubaal waxa ah in dadka intiisa badani ay wada kasta u maraan sidii ay si wanaagsan wax ugu akhrin lahaayeen, natiijada ugu fiican ay u heli lahaayeen. Fiidiyogan waxaan kaga hadli doonaa nuxurka akhriska wanaagsan oo ah mid faham ku dhisan. Marka ugu horeyso waxaa muhiim ah inaad fahamto nuxurka waxa aad dhiganayso. Cashar kasta mowduuc gaar ah ayuu ka hadlaa, mushkilad gooni ah wuu xalliyaa. Waa inaad fahamto theory-ga casharka ka dambeeya iyo dhibaatada uu daaweynayo. Waxaa markaa hubaal ah inaan weligaa maskaxdaada ka go'aynin. Waxaan kuu soo gudbin doonaa 10 qodob ee akhriska wanaagsan saldhig u ah. 1. Xoog saarid. Inaad shay xooga saarto oo doohanaanta iska ilaaliso waa furaha akhriska wanaagsan. Maskaxda saafiga ah ee mashquulka kale ka maran ayaa ah tan loo baahan yahay. Waqtiga ugu habboon waa xilliga hore ee subaxii, waana waqtiga ay maskaxdu saafi tahay. 2. Muhiimadda maadada u gaarka ah. Tusaale ahaan, haddii aad baranayso maado suuqgeyn ku saabsan, ku fikir sidii aad maadadaas hadhow ugu fulin lahayd shaqadaada oo aad ku dabaqi lahayd noloshaada. Haddii aad maadada taariikhda aad baranayso, daawo filim documentary ah oo fahamka taariikhda kaa taageeri kara. Xilliga aan joognona way sahlan tahay inaad internetka ka hesho. 3. Ha kuu muuqdo hadafkaaga waxbarasho. Markaad hadaf gaar ah daba socoto si dhab ah, waxaa xaqiiqo ah inaad maalin uun gaarayso. Intii aad wax u akhrin lahayd sabab imtixaan, naftaada u diyaari sidii in lagaa doonayo wixii aad fahamtay inaad dad kale u sharaxdo. Wadadaasi waxay kaa garab siinaysaa in fikirkaaga aad diyaariso, macluumaadna wanaagsanna aad hesho. 5. Akhrinta ka hor diyaargarow samee. Samayso jadwal akhris ah oo qorshe maalinle ah ku salaysan, qayb kasta, farac kasta iyo maado kasta. Maxaa yeelay waqtigeenu inta ugu badan waa mid furan oo aan jadwal lahayn. Wax badan ayaa sidaas noogu lumay. 6. Maadooyinka adag ka bilow maadooyinka adag si aad u dareento inaad talaabooyinka ugu adkaa aad ka gudubtay, inta kuu soo hartayna aad dhammaystiri karto ay yihiin kuwa ugu fududaa. 7. Meel go'an wax ku akhri. Meel u go'an oo aad wax ku akhriso samayso. Ka fogow goobaha cuntada, telefishinka, xitaa moobilka. Waxaa si wanaagsan inaad sariirta ka fogaato. 8. Ka fogow waxyaabaha ku mashquulin kara. Sanooyinka dambe moobilada smartiska ah waxay noqdeen waxa ugu badan ee waqtiga lumiya. Sidaa darteed waxaan kula talinayaa inaad iska fogeyso xilliga wax akhriska iyo maalmaha imtixaanka. 9. Qaado cunooyinka caafimaadka, jimicsigana sameey. Ka fogow cunooyinka baruurtu ku badan tahay xilliga imtixaanka. Inta badan caajis ayaa laga qaadaa, qofkuna nasasho ayuu u baahdaa. Sportiska samee ugu yaraan 30 daqiiqo maalintii. Arrintaasi waxay kaa garab siinaysaa inaad si wanaagsan wax u barato. Lambarka ugu dambeeya ee 10. Isticmaal erayada dhiirigelinta ah. Halkan kaalinta ugu badan waxaa iska leh waalidka. Waxaa laga rabaa inay ubadkoodu dadaalka ku dhiirigeliyaan kuna taageeraan, erayada niyadjabkana ka ilaaliyaan. Laakiin ogow, haddii aad cid kale dhiirigelinta ka weydo, naftaada adigu ku abaalmari waxyaabaha wanaagsan ee aad gaarto. Naftaadana ku guubaabi gabayada iyo haleysyada waxbarasho ee dhiirigelinta ah, sida yaraanta wax ku barta, weynaanta waad ku arkaysaane. Waxaa intaa ku eg sirta akhriska wanaagsan ee darajooyinka sarsare lagu gaaro. 10 qodob haddii aad xoog saarto, hubaal waad gaari hadaf walba iyo guul walba aad leedahay, natiijo walba aad filanaysid.